عشق تنكو أدويك وطرنك إسوكينا لو أن بيو دويو أبيتكو دبك لقادا هبين نمدا عاوة وحا برنامج كم مرتيقو وقبر إني كوالا قراريكو ألاي كالقو استيوانو سمر قادتي تي قبكين waad qonto qoto dabcan qayb libaax baad ka tahay qayb taargeysa aktaradeedu waa adiga een inta badanna adiga ayaa ruwaydaasi dadhi oo ka ah qofka een aktarka ka ah nafto hal abuur qoreysa hammiga kalga cayl saqay hal bowlaha soomayalo ubal ragba kan ka tortay ka shaqayso markii hore aan fanka ku jireen iyo markan aad fanka soo gashay heesa sameysay ruwaad ma tashay maxaa farqiga u dhexeeya islaad runtii hamigayga hiladi gubaysay runtii amba heedda naftii habranaysay dhuuxi binaay xurmaad u hanaysay amuntii bogayga haddaad ka dawaysay waxaan jeclaan lahaa hibaaqe in bal marka hore goortii aad ku soo biirtay dhanka fanka inaad iga warbixisid shani baan guursaday alxamdulilah inta riwaayada ku jiray allah bal may arkayaa shaqaalihii aan ka gaarsiiye Shada kan kaygale idinkana